waxaan siinayaa talo qofka aabihii nool yahay يا الله قفك آبهين نوليه تراس هنا أنا وحن دريميا لبضا وكو قرات صدق وأنا كوكوري نوين وأنا كن نقضي يجو نول بانكور سدي أولاد يش وحن دريم يا ميديك تيدي يا بيدي حديدا لبتيرو أذك بدمي وكبحي حقا مركان إيجو هوية ما تشوكت وحن أورانا هويو ملك بيدي مركان إيجو آبي ما تشوفه كلمة دي آبي وان واي كلمة دي هوينا وان واي ويمري لبدا كرب حنون باندريمي يا كار أهانت نولن أن صومري باندريمي يا كار أهانت كولا تلنا يا قفك أبيه نولي وهو يدين نوش على علك iyo xanuunka marka dayacdo iyagoo nool oo wixii kugu gudboona aad ka soo bixi weydo inaad calaacasho catawdo geeridooda kadib qabrigooda ka dul cabaado waxba ma ku tarayso dadku waa markhaati ilaahay dhulka jooga ninka waalidkii u baariya nin kale ummaddu way kala taqaan rasuulku wuxuu yidhi markhaatigii ilaahay ee dhulka joogaa tihiin إلهي بعدك يا سمرخاتي ويهين هذه هو لوجا أبها إن عاصي كواهيد هو يدا عاصي كواهيد بعد موتهم إن قبل جودا كدوا الأيسو أما أدعى توضو ما ينفعك محن كترى يا أهين كاس وحوم كترى أهين تعين كاس وحبذا نقوم تريش وحنو لنا هاي رب اغفر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وحلا يقفك والدك إنه لي هايو أبها وإحسان سميه hadduu ciraystay oo qof weyn maanta uu yahay oo ciradii iyo shaybadii ay ka soo baxday waa dhow yahay xilligu dunida ka guuri lahaa haddii xanuun u wehliyana waa ka sii daran tahay raalli ahaanshihiisa raadi ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu ghaafir aayadda 44 aayaddaasaan soo qaadanaya hadalkaygan aan odhanayo qaar badan oo aabayaashood nool yihiin baa hadalkaasi dib ka xusuusan doona aayaddan baan xusuusinayaa fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila allah ina allaha basiirun bilcibaad aabbaha oo loo ixsaan falo dhunkasho madaxa laga dhunkada ma aha gacmahoo laga dhunkadana ma aha iyadoo laysu bihinbihiyana ma aha lacag la siiyo ama jeebka loo geliyana ma aha baarinimadu oo keliya ee baarinimadu waxa weeye waa ruux qalbigaaga ku nool oo aad u hayso aabbaha waa dareen iyo gocosho qalbigaaga ku weyn oo kaala weyn xaaskaaga oo kaala weyn carruurtaada oo kaala weyn saaxiibka oo kaala weyn maalkaad haysato oo dhan oo noloshaada kaala weyn waa dareen caynkaas oo qalbigaaga ku nool weeyaan xubbiga iyo jacaylka aabbaha iyo hooyada weeyaan waa inaad ruuxdaasi qalbigaaga ku jirtaa xubnahaaga ka run sheegaya qalbigaaga waxa ku jira durtaba waayo qalbigu waa meesha jidhka laga xukumo gacmahaaga iyo hadalkaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga oo dhan baa ka run sheegaya ficil wanaagsan oo waalidka loo sameeyo duca loo duceeyo waa inaad ogaataa waalidku haddii uu gaboobo itaalkiisuna yaraado cirana mid ku dhigto xanuunna raacsan yahay inaad ogaato
ilaahay baa ka horeyn doona inuu geedi ku jiro aakhiro u guuri doono sida waalidiintii horeba u guureen waxaad marka aad ku dadaashaa gelin hore iyo gelin dambe inaad aabbaha xiriirkiisa iyo baarinimadiisa la timaado waxaad xusuusan doontaa waqti yar kadib markuu tago intii jeere aad la fadhiisan jirtay inta jeere aad wax la cuntay intii uu kula talin jiray sheekooyinkiisa iyo taariikhdiisa intaad ku hadal celisay intaad ku tala diiday intaad ku gacan saydhay intaad maqli weyday intaad xumaysay xusuuso hadduu maanta nool yahay ka gaadh oo ku dadaal inaad waalidka gaadhid wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin ramadaana isagoo mimbarka fuulaya 3 jeer sankiisu ha booroobo oo afrogta ha u dhaco afka dhulka allaha u geliyo waa ay rasuulka ilaahay oo qofkaasi malaku jibriilna uu aamiin leeyahay qofka labadiisii waalid soo gaadha oo baarinimadooda aan ilaahay janno ku gelin weeyay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ku talagal inaad janno ku gasho baarinimadooda ihsaankooda samafalkooda raalli ahaanshahooda raadintooda uga dheeree ubadka inta kale rag iyo dumar wuxuu dhalay uga dheeree inaad isaga raalli gelintiisa hesho baarinimadiisa hesho inta kale waad simantihiin yaanay kaa badsanin ka badso adigu baarinimada aabbaha iyo hooyada ka badso oo ku dadaal haddaad wax siiso oo aad wax u keento lacag ama dhar ama adduun aad u keento ho aabe nin abaal ku leh ha iska dhigin waxaad tiraahdaa waa fadli ilaahay aabbaho kadib adaa abaalkan iska leh anigu aabe waxaan leeyahay kuma siin adaa iska leh waxa kan hoodhe haddaad u wanaag samayso u ihsaan fasho waxaad tiraahdaa samafalkani aabe aniga maaha adigaa iska leh aduu kaa yimi aniga ma aha aabe adigaa iska leh samafalkan aduu kaa yimi ma aha anigu midaan aabe iska samaynay adaa iska leh waayo anigoo dhan ba bacdallaahi adigaa ileh bacdallaahi adigaa ileh aniga cadallah